asalaamu alayikum araxmatullahi tacalaa barkaatus wax unagsan daa wadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan waa aroornimo arbacaha bisha disembarna waa toddobo sannada labada kun iyo lbayaatanka qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a mucaaradka wadanka etiobiya oo cilaamiyey dagaal ka dhanah re-iwasaaraha dalkaasi etoobiya abiy axmed iyo xaalka oo cirkay isku shareeray labada nin ay ugu caansan dalkaasi etoobiya dhanka mucaaradkaa ayaa arrintaasi ku dhawaaqayiya tallaabo uu sheegay inuu qaadi doono ra-isul wasaaraha dalka etoobiya abiy axmed oo xildigan ay oramadu ku kacday weerar loo adeegsaday toorey oo dad lagu dilay oo ka dhacay waddanka jarmalka iyo xaalada dalkaasi jarmalka oo baryahan dambe cakiran kadib markii ay dilalkaasi kusoo bateen cidda geysatay dilkaasi tooreyda ah iyo weliba inta qofay ku dhimatayna waan eegi doonaa iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo laba waxyaabood ka codsaday dadka soomaaliyeed qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanayad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibal soo dhawaada aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya waddanka etoobiya ayaa sheegaya in mucaaradka dalkaasi etoobiya labada nin ee ugu waaweyn waa bakele garba iyo weliba jawar maxamed inay ku heshiiyeen inay guud ahaanba dagaal xooggan la galaan ra-isul wasaaraha dalkaasi etoobiya abiy axmed waxaana ay iclaamiyeen dagaalkaasi iyo weliba qaabka uu noqon doono waxaa deegaanka oramadah maalmahanba ka dhacaya mudaharaadyo aad u waaweyn oo la sheegay inay abaabulan yihiin kuwaasi oo shacabka deegaanka oramadu ay ku codsanayeen ama ay kaga cabanayeen kooxo la sheegay inay dhibaatooyin u geysteen deegaankaasi oramada oo oola ay kamid tahay dad badan ayaa ku dhintay guud ahaanba dagaalada udhexeeya oola iyo dawlada dalkaasi etoobiya waxaana oramadu ay sheegeen inaanay dowladda iyo weliba kooxdaasi ola midna aanu u naxariisanin oo labaduba ay dilalkaasi u geysteen dilalkii ugu badana oo xasuuq lagu tilmaamay ayaa ka dhacay wadankaasi gaar ahaana deegaanka oramada oo la sheegay in kooxahaasi iyo weliba kooxaha fano iyo dowladuba ay kude dagaalameen islamarkaana ay dad shacaba xitaa batlameysadeen oo ay halkaasi ku direen shacabka deegaanka oramada ayaa kacay oo muddaharaadyo waaweyn dhigayay maalmihii lasoo dhaafay waxaana muddaharaadyadu ay u muuqdeen kuwa sii xoogeysanaya iyadoo ilaa iyo saakadan la sheegay in ay dadka oramadu ay isugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi oromada waxaana laga cabsi qabaa in ay mudaharaadyadu ay sii weynaadaan oo guud ahaanba ay sii ballaadhaan halkaasina ay ka dhici karayso dhibaatooyin xoog badan oo soo wajaha xukuumadda ra-isual wasaare abiy axmed iyadoo oromadu ay tahay quwadda ugu weynee dalkaasi etoobiya marka xagga shacabiyadda laga eegayo inkasta oo aanay siyaasadda miisaan culus ku lahayn sannadihii lasoo dhaafay ama guud ahaanba xukuumadihii kala dambeeyay ee dalkaasi itoobiya haddana waxay oromadu weli aaminsan tahay inay gacanta ku dhigikarayso xukunka waddankaasi itoobiya rarawiisaaraha dalka itoobiya oo kasoo jeeda qowmiyadaasi oramada haddana dhinaca kale ay dhaleen qowmiyadda axmaarada ayaa u janjaersaday dhanka axmaarada islamarkaana waxay oramadu tuhumaysay in guud ahaanba rarar abiy axmed aanu dhankooda soo jirin islamarkaana aanu iyaga matalaad dhaba uuna ku sameynin haatan waxay go'aansadeen inay ar abiy axmed meesha ka saaraan islamarkaana labada nin ee oramada uga caansan islamarkaana xilligan mucaaradka a bakela garbe iyo waliba jawar maxamed ay ku wareejiyaan xilkaasi midkii markaasi codbata waxaana aada ay u aaminsan yihiin islamarkaana ay wataa oramadu ninka lagu magacaabo jawar maxamed kaasi oo ay doonayaan inay ka dhigaan ra-iisal wasaaraha xiga ee dalkaasi ethoobia jawar maxamed ayaa lagu xasuusta inuu ka mid ahaa dadkii soo dhisay reraaraha dalkaasi etoobiya abiy axmed xilligii lagu jiray ololaha islamarkaana muddaharaadadii waaweyna ay ka dhacayay dalkaasi etoobiya ee loga soo horjeeday dowlada etoobiya xilligii uu ahaa hayla mariam dezalen ayaa waxaay rer abiy axmed iyo weliba jawar maxamed ay ku heshiiyeen in ay xukuumad wadajir ah ay soo dhisi doonaan balse rer abiy axmed xukunka markii uu qabtay guud ahaanba howlihii iyo wixii lagu heshiiyey waa uu ka baxay waxaana u xabsiga dhigayjw

u muuqda xiliga inuu doonayo wax ay doonto a gu kacdoba in uu sii hayo xukunka dalkaasi etoobiya iyadoo marar fara badan qarka u fuulay in kursigaasi laga tuuro oo guud ahaanba uu kabaxo xukunka etoobiya balse uu dib ugu soo noolaaday oo uu dib xukunkaasi usoo cusboonsstaatwaaalabi amedintuu nool yaay ama guud ahaanba uu joogo wadankaasi etoobiaa inuu si xukumi doono oo xukunkii raalwaare malla zanawi kale u noqon doono marka la eego qaabka haatan waxu wada iyo guud ahaanba sida uu dagaalada ba-an ula galay kooxihii kasoo horjeeday ee t b a -e lafta waxaana dad badan ayaa misiyis markaan ay u sababeynayaan in ra-iisul wasaare abiy axmed haddiiba uu ka adkaaday kooxihii t b alafta -e inaanay cid kale oo uu u daahaya aanay jirin inkasta oo dhinaca kale marka laga eego oramadu ay yihiin quwad weyn oo aan la dheelsan karin islemarkaana ha noqonin sida kooxda t blaft oo kale waxaana tblaftu ay ahayd koox ka dagaalamaysa waqooyiga fog ee dalkaasi etoobiya halka oramadu ay yihiin kuwa ugu badan ee caasimada wadanka etoobiya degan iyo weliba hareeraheeda waxaana caasimada deegaankaasi oramada ay u jirtaa wax ka yar soddon kilomitir magaalada caasimada ee dalkaasi etoobiya ee adis ababa arintaas ayaa la sheegay inay culeys ku noqon kar raiulwsaaraha dalkaasi etoobiya dhinaca kale muddaharaadayaasha ayaa waxaa ay guud ahaanba u muuqdaan kuwo awood badan ku leh dalkaasi etoobiya marka la eego sidii ay xukunkii dalkaasi etoobiya hal mariam dezalin ay dhinaca kale ugu rogeen iyadoo xukunkaasi ay gadaalka maamulaysay ama guud ahaanba aydaha dabadiisa u fadhiyeen kooxahaasi tbe laftaa ee xukunka soddonka sana soo haystay waa tahay haatan adeegno warka naga soo gaaraya waddanka jarmalka waxaa ka dhacay fal toorey loo adeegsaday islamarkaana lagu dilay dad badan kuwa kalena lagu dhaawacay waddanka jarmalka ayaa berihii lasoo dhaafay waxaa kusoo badanayay weerarada noocaasi oo kale ah ee tooreyda loo adeegsanayo arrimahaasi oo ay ka qayb qaateen xitaa soomaali wadankaasi ku nool inkasta Inka o weerarkan ugu dambeeyay aanay soomaalidu wax luga ku lahayn haddana waxaa ay wararku sheegayaan in gabadh afar iyi toban jirah ay geeriyootay mid kale oo saddex iyi toban jirana uu dhaawac daran soo gaadhay kadib markii uu weerar ku qaaday nin toori ku hubaysan xilli ay socdeen ama ay u socdeen iskuulkooda oo ku yaala koonfurta waddanka jarmalka booliska ayaa sheegay in ninka laga sheekiisan yahay uu shalay kasoo baxay xera qaxoonti oo ku taala waddankaasi jarmalka gabadha weyn ayaa dhaawaca ugu geeriyootay isbitaalka booliska jarmalka ayaa xidhay ninkan oo toddobiyo labaatan jira oo sida ay sheegeen ay magangeliyo siiyeen islamarkaana kasoo jeeda waddanka eritriya ee ku yaala bariga afrika gabadha saddexiyo toban jirka ee dhaawaca daran u ka soo gaadhay weerarkaasi ayaa la sheegay in lagu dabaybayo mid ka mida cisbitaalada ku yaala deegaankaasi inkasta oo xaaladeeda laga dayrinayo ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu kasoo baxay ama uu guud ahaanba kasoo baxsaday xeradaasi qaxoonti ee ku taala gudaha dalkaasi jarmalka inkasta oo in ay soomaalida iyo eritriyaanku isku eegyihiin haddana booliska dalkaasi jarmalka oo laga cabsi qabay inay soomaali u saariyaan ayaa waxa ay sheegeen inuu yahay ninkaasi nin kasoo jeeda waddanka eritriya inkasta oo ay isla bariga afrika uu yihiin islamarkaana bulshooyinka bariga afrika baryahan dambe ay waddanka jarmalku diirad gaara saarayaan marka leega siday waxu socdaan iyo weliba weeraradaasi tooreeda loo adeegsanayo ee ka dhacaya gudaha dalkaasi jarmalka waxaa dad badan oo daraaseeya xaaladaha ka jira wadamada reer yurub gaarahaana waddanka jarmalka ay ku tilmaameen inay tahay xaaladaasi xaalad aad u daran oo dadka soo galootiga ah ay ku galaan wadamada reer yurub gaarahaana wadanka jarmalka oo dad farabadan oo sharcigii loo diiday ay ku sugan yihiin dalkaasi wada dheerna soo maray dhibaatooyin xoog badan ah ay soo qabsadeen meel ay ku noqdaanna aan haysanin kadibna ay dowladda jarmalku sheegto inaanay wax sharcigana siinin arintaasi ayaa keenaysa in dadku ay cadha darteed